waxaan baaq nabadeed idin leeyahay walaalayaal ilaahay ka baqa waxaysu tihiin garta waxaa dhacay wax ka dambeeya ayay dhicin waxaa dhambeyay waxba ku darmeen wixii dhacay waxaan salaamayaa qolada burca loogu tegey mar labaad iyo mar saddexaadba ee markiiba la qaadatay waxaan salaamayaa labada xusbe mucaarad aad iyo aad waxaan idinleey miisaanka xasanaadka allaah idinku daro jasaaka allah khayran garaad cabdiraxmaan cilmi shide oo ka mid ah madax dhaqameedka somaalilan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaah ee diriirta ku dhex martay gobolka togdheer ee burco sidoo kalena beelaha walaalaah ee halkaasi diriirta ku dhex martay waxau ugu baaqay inay u hoggaansamaan ergadaasi waddan nabadaynta garaadka oo arimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku saabsan beelaha walaalaaah ee gobolka burco hawdkiisa shaqaaqadu ku dhex martay waxaan leehay walaalayaal ee isu <laughs> aabtigaa ee ilmaabtigaa ee isu awowgaa ee aanu anigu odhan karo waa labada indhood oo kale waa labada gacmood oo kale waa labada lugood oo kale ee ehelkaa ee dad isugu xiga waxaan leehay walaalayaal waxay dhintay ilaahay ha u naxariisto innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaa dhaawacmaynaa ilaahay ha shaafiyo ilaahay hau boogadhayo waxaan leeyahay walaalayaal abtiyaal ilma abtiyaal macaanigu waan idinku jiraa waxaad tihiin dada hela oo isku mida oo isku nafa oo dadkii dadka isugu xigaya oo jaara waxaan baaq nabadeed idin leeyahay walaalayaal ilaahay ka baqa waxaa isu tihiin garta waxaa dhacay wax ka dambeeya ayay dhicin

aad mar labaad intaa waxaan ku dari lahaa waxaan aad iyo aada u salaamayaa guwaaminayaa hambalyaynayaa dadka ergooyinka faraaha badan leh ee isugu yimi halkaa ay ugu horeeyaan qolada dhallinyarada u badanee qolaha baarlamanka ee ay ku xigaan guddida garxajis uu wato suldaan cismaan suldaan cali suldaan madar guddoomiye ku-xigeenka cali fayr muuse xuseen n dhammaan n salaadiinta garaadada ugaasyada jiif caaqilada dhammaan ergada wax kale aan aada u salaamayaa cid kasta cid kastoo ka soo qayb gashay ergadaas oo halkaa timi waxaan leeyahay waxaan ayana salaamayaa qolada burca loogu tegay markiiba nabadda qaadatay waxa kalean salaamayaa guddida qolada io reerabtiga ah ee ergada ah ee iyaguna uu wato suldaan xasan waxaan salaamayaa qolada burca loogu tegay mar labaad iyo mar saddexaadba ee markiiba la qaadatay waxaan salaamayaa labada xusba mucaarad aad iyo aad waxaan idin leeyahy miisaanka xasanaadka allaah idinku daro jasaaka allah khayran aad baan idiin habbalyaynaya aad baan idiinku ducaynayaa waxaanidi leeyahay soo xaalxaala soo dhammaystira hawshaa alleh idinku guuleeyo intaasaan halkanu soo fadhiistay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa walaalayaal adeerayaal ilmaabtayaal waxaa aan sheegayo dhan idinkuna wayisu tihiin waynu isognay qoysiyoqsqoys iyo qof baad tihiin

ka agtiinna ilaahay kaana waxaynu weydiinaynaa inuu inaga qaboojiyo ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaksaa badan leh waxaad moodaa xaaladiisu imaka inay firiirsantah lakiin ilahay isaguo siduu doonaabuu yeelaa isagay wax waliba u hawl yar yihiin ilahay halkaana waxaynu ka baryaynaa sida ugu hawsha yar leh ilahay ynuu farajku keeno inuu hawshaa inaga baktiiyo inuu nabadgelye inagu soo dabaalo in cid walba dadkaa islaamka ah ee islaynaya waxba kala faa'iidi maayaane ehelka ahee islaamka ahe in ilaahayna fahamsiiye xaqah waxaan idinku soo dhaweynaya o halkan usoo fadhiistay inaan intaana waajibka iska rido qoladaa hore ee guddidanahaydirgooyinkaasan ka habsaamay ka yara xanuusanay waan cudurdaartay waxaan idinleeahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aaadba idinku celinayaa walaalayaal ilmaadeerayaal abtiyaal kaata ergooyinkaa idin yimid maqla ergooyinkaa maqla taladooda kaata xukunkooda kaata yaa wax dambe -se oo halkaa ka dhaca jirin aad iyo aad baan idiin salaamayaa rabil axmed iriye iyo ayaanla ismaciil telefishinka c b ee magaalada hargeysa